madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa xariga ka jiray mashruuca biyagelinta gore, waxaana mashruucani ku bixisay 130 milyan oo bir. Fiiska kheyraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyay fulintiisa wakaaladda dhismaha hawlaha biyaha. Munaasabadda xarig jarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka, iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan iyo Suldaan Cabdi Cali iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa si qoto dheer uga hadlay baahiyaha ay u qabeen bulshadani mashruucani maanta xariga laga jaray. Waa maalin aad runtii wax weyn u faraxsanahay. Waa maalin shacabka gursoon iyo goljannaba u ah maalin taariikhi ah. Runtii mashruucana waa mashruuc noociisoo kale ay aad u kooban tahay meelaha deegaanka laga fuliyey, marka waa mashruuc inaan ilaalin shanno mudan ee aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Sida runta aad madaxweyne dadaallo fara badan oo aad gashay oo ballana aad qaadood fulisay si degdega waan kugu mahadinaynaa. Ta kale xukuumaddani sida la ogsoon yahay laguma yaqaano dhagaxdhig ee xadigjar baa lagu yaqaan. Ilaa intu mashruucani cagihiisa isku taagayo dakhli ku filan u soo bixinayo ummaddaa u baahan la gaarsiinayo, waxaan idinka codsanaynaa laga bilaabo madaxweynaha iyo xukuumadda inaad mashruuca ugu yaraan laba sano gacanta ku haysaan. Inbaadna anfacdeen waxaana weligaya arag xataa qalbigayaga aan gelin ayaa samaysay, sababtoo dadkii dhintay maanta hadii lagu dhaho boor ala qasabad baa laga furaya, layaab bay noqon ku noqonay. Waa dadkii dhintay haddii lagu dhaho qasabad biyaa la furaya oo biyo cad boor ala ka bixinaysa ma jirtay oran lahay. Laakiin waan aragnay ciddii arrintaa gacan ka geysatay dhankiisa. Wasiirka xafiiska kheyraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa sheegay in mashruucani uu bilow u yahay mashaariic badan oo la filayo in dhowaan xariga laga jaro. Mashruucani wuxuu hordhac u yahay xayn mashaariica oo xukuumaddan cusub intay timid mashaariicdii xoogga la saaray ee ballaadhinta adeega biyaha miyiga iyo magaalooyinkaaba ah, mashaariicdii ugu horreysay oo sannadka 2013 qorshaysnaa inay xarigka jar galaan oo adeeg galaan. Mashruucani qayb ka yahay xogta sidii ay dadka inta badan carabka marinayeen. Mashruucani soorsigiisu waa magaalada Dhagaxle, wuxuu gaarayaa masaafo dhan ilaa iyo 35 kilomitir. Waxaa loogu talagalay inuu u faa'iideeyo ilaa iyo 47,000 oo dad ah, ilaa iyo 80,000 oo xoolo ah. Wuxuu ka kooban yahay civil infrastructure fara badan oo isugu jira kaydad dararki xoolaha, water point access-kii ama meelaha dadku ka cabayeen, iyo dhammaan electromechanical-kii iyo qalabkii kala gedisnaa oo ceelasha ku shaqeynayeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ballanqaadyadii xukuumadda ay shacabka u sameysay inta badan ay fuleen, tanina ay meesha ka saarayso dadkii xukuumadda ku dhaliilayay ee lahaa xukuumaddu waa ay fashilantay. Islamarkaasina madaxweynaha waxa uu sheegay in dadka iyagu ay fashilmeen. Intii isbedelku dhacay kadib, ballanqaadyadii xukuumaddu ay shacabka u sameysay sida guud ahaan badankooda looga jawaabay, haddii ay kuwa laga jawaabi jiraan ay yihiin kuwa ama pipeline ku soo jira ama kuwa hadda socda oo kale, waxaa taa ka makhraati aan isleeyahay degmada Gursu laftigeeda oo intii hadda isbedelku dhacay. Mashruucan maanta aan furayno mooye mashaariic kale oo fara badan iyadana laga qabtay, shacabkuna ay ka makhraati kaceen iyo salaadiintii iga horreysay hadasheba in isbedel uu ka muuqdo dhanka ka warhaynta degmadan marka la eego xukuumadda. Baahida shacabka aad bay u ballaaran tahay, halkan keliya maaha, degmadan keliya maaha, laakiin degmooyinka 93 degmo meel walba tagtaba kow ma joogin marka la eego xagga horumarka. Baahi ballaaran ayaa jirta, ama biyo ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalaha kale aasaasiga nolosha u ah bini aadamka iyo shaqo abuurka dhalinyarada ha noqoto, baahi ballaaran baa ka jirta deegaankeena. Xukuumadduna keligeed ma buuxin karto sidii aan ku celinay dhowr jeer hore, laakiin waxaa xaqiiqa ah isbedelkii kadib marka loo eego xilligii ay xukuumaddu dhisnayd ee si ballaaran wax looga qabtay. Xukuumaddu markii ay isbedelka bilowday 3 bilood iyadoon jirin, 3 bilood anagoo marayna ayay bilaabatay, xukuumaddu waa fashilantay, wax la qabtay ma jiro, miisaaniyaddii waa la dhacay. 3 bilood hadda way ugu horreen, faarta xitaa lama gaarin, macnaha lama dhamaysano. Waxaan aaminsanahay shacabku maanta inay ka makhraati kacayaan meel walba oon tagno iyo degmo walba oon marno in 3 sanood wax badan soo kordheen. Marka waxaan odhan karnaa xukuumaddu ma fashilmin, waxaa fashilmay dadkii 3 bilood markii xukuumaddii jirta laga bilaabay,
إلا ما أنت وصدح سنة كدو ذهي أنت ونسو فدي ويفشلنتي وحكو الرعاية وحكو تاقرنا الله وعي حفيز كغيرات كبيرة دولة ديجان كسوامالي دا يا لفيلا يا إن دوان وحركة كشرو مشاريع أخرى مرنيد وعادو تربضن إسماعيل ياسين ستار تي في تيكتيكا حول هذا الله عجوه حرفظها علمي كوري وهنام كحرنا ودق دقيح القدشدة حسل شدة ما هذا حقيقي ده ذهبشيل باكو عنا كدر شدة ذهبشيل كه العقد هذا يده هذي جون سوله نقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركنا إسلام يومان تكو حسليه لقال العقد هذا ذهبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group